مسؤولين توكالات دبيها برعو ايا صوب باندقي قلب كالدوان ايسو يبستي وكالدو يسدو كالي هرقلين تعيل بيوت بيه معانو وكالات دبيها برعو كي هرقلي ساحافة دا اكتوبر وحانا مشاريع داسي وكالات دبيها برعو امال قلي يبان كدحي سومالي لان وزير كهورو مرين تبيها سومالي لان علي حسن محمد يقدوميها بان كدحي سومالي لان علي عبد الله الداهر ايا دافري مشاريع دا كالدوان يفليسي وكالات دبيها برعو waxay sidoo kale mas'uuliyiintan dhagax dhigeen laba cil biyood oo hirgelinaysa wakaaladda biyaha burco kuwaas oo maalgeliyay banka dhexe Soomaaliland maareeyaha wakaaladda biyaha burco Sakriye Cabdiraxmaan Lamuunbe iyo maareeyaha ku xigeenka wakaaladda biyaha burco Maxamuud Fadale oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucda horumarineed ee hirgelisay wakaaladda biyaha burco halkan aan goobtani ku suganahay waa labaad waxaanu kala wareegaynaa banka jamhuuriyadda Soomaaliland agab dooriya fartan shay isugu jira gaadiid leh mishiino leh beeb leh markoo roo ugu mahadnaqaya wada shaqeynta banka uu noo maalgeliyay agabkaas iyo mishiinadaas anagoo baahi weyn u qabna sidoo kale banka toban sano ayaanu maalgelin uu noo sameynayay sidoo kale anaguna waxaan ahayn wakaalad ahaan deyn bixiye marka dheeli baan u bixinaa deynta waxaan nahay noqono deen bixiye wanaagsan iyaguna waxay garteen inay nala macaamilaan oo na aaminaan oo nagu kalsoonaadaan aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali oo runtii intuu joogay uu nala qabtay shaqo wanaagsan mishiina isaguna noo keenay wish noo keenay nala garab taagnaa talo iyo waxtarba intan waxa dheer aynu tagaynaa ceelkii labaatanaad oo wakaaladdu qodatay oo markii koowaad ceel wakaaladdu iyadu qodato oo u maalgeliyay banku markii hore wogbaleenka sanadka anagu aan qorsheynay waxaa ku jiray saddex ceel waxaa ku jiray solar waxaa ku jiray beebka la keenay waa ceelkii ugu horreeyey ee wakaaladdu ay qoddo isagoo ay maalgashigiisana lahayd banka jamhuuriyadda Soomaaliland الحمد لله وحو نقضي عيل سكسيرا وحو نقضي عيل بيه معان عيل الشبر عكويا لأي وكالة دولي اضحي ويساو نمر كي سكن نغونا يكي لباتناد الحمد لله ومهد فريتان كان عيل كان انو وانقضي انو اح كارين دليلن كمباني عيل كاسو كسو بحي بيه اذياد معان وانو شرف وانو فرحد وانو مهد انق فلاران لما نوحو مهد نقينا داد كي نغالا قايب غاتي انا ساعدي انو قرب استاقي وديتان كان ولقح دقاي وسير علي عيل كاسو قدن boqoriyo steedii lixda mitir oo ay yihiin koob iyo toddobaatan mitir ah biyo yihiin inta kale biyo kor soo kacayaan laakiin thaabitku waa koob iyo toddobaatan mitir weeyaan wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Cali Mareexaan gudoomiyaha banka dhexe Soomaaliland Cali Cabdillaahi Daahir gudoomiyaha gobolka Tugdheer Maxamed Nafaqo iyo maayor ku xigeenka degmada Burco Mukhtar Baariyere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay mashaariicdan ay hirgeliyeen runtii maalgelintan banka dhexe uu sameeyay wakaaladda biyaha waxay ka timid siyaasadeena ah muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland cashuurta laga qaado in dib loogu celiyo banka dhexe wuxuu taagan yahay kobcinta dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo baahisaarka baahiyaha kala duwan ee bulshadeenu qabto maanta de waxa ilaahay nagu sameeyay dowladnimadeenii iyo bangigeenii iyo hantideenii ay hay'adii dowladdu isku maalgelinayaan waqti dhow bay ahayd markii aanu contract-gii codsigii kala saxeexanay imikana waa taa hantidoo dhammayn oo timi wakaaladduna si habsami bay lacagta isaga bixisaa oo imikaba saddex bilood oo lasoo dhaafay lacaga aad iyo aad u badan bay xareeyeen maalin kastana dee way bixiyaan daily saddex boqol iyo shan iyo lixdanka maalmoodba way bixiyaan marka aada baan bangiga uga mahadcelinayaa sida habsamida ay hawsha u socoto qalabkan faraha badan leh halkan yaalla waxaa ku jira isna qalab kale oo wasaaraddu u keentay oo mashiin cusub baa halkan yaalla oo 77 KPA ah waa kii labaad ee labadan bilood ee u dambeeyay aan u keenno waxaan kaloo wakaaladda u keenay mashiin waxaan leeyahay wish ay magaalada dee kaga shaqeeyaan iyo biyaha kaga shaqeeyaan oo gaari wish saaran yahay ceelka cusubna imika yaru maalintii dhaweyteenu dhagax dhignay waxay ahayd 27-kii March bay markaan dhagax dhignay ceelka 17 cashuur ku dhammaaday adi waxa maanta noo farxada wasiir iyo gudoomiye inaan halkan goobtan aynu joogno oo hawdka burca
إن أنا لا أحلق تان لبا عيل لبا ريق شرف يا كلام وينوت يا دان هاي جوال عهان وزارة دخول بلد بيها يا وكالة دي سكودة ترى روتي ساكا فرحات بينوت هاي عيل كي أي هيد مدير كهر لقى حلقي ساعة إنه هالكن قصة ما يني نساك من ريدل كي سي يفايد دي سي إنه هالكن قطة ما شاد إنه وحركة شركي سي ساكا إنه هالكن قصة بينه روتي فرحات بينوت هاي waxaan mahad ballaaran runtii aan u celinayaa oo laantooda ay suurta gasheen bangiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo maal geliyay qalabkeena soo aragnay maanta agab kala duwana iyo ceelkan isaguna maal geliyay oo gudoomiyaha ugu horeeyo waxa leenahay aad iyo aad oo mahadsantiin dowrkiina iyo waajibkiina baad gudateen sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta khayraadka wasiirka ugu horeeyo ee muddo yareed uu joogay runtii shaqo ballaaran ka qabtay wadanka جامع سليمان عمر كركة بولشة تي في مقالة برعو كفرحي إهل كهجا سحبت هذا يقرا بضاضة بش الربضان دمان حواله هو العقلان أدي قوك الدري كرا قوب كستا يقور كستا واتشوكتو استعمال كورك خدمة لان تاي ربضان تاي 2022 اي أبكا يوبسيتكا شركة دهبشيل كمد نقو كو كفايده است وقت خدمة لعنت او سر هاشتاغ بروتش ديسمايل مركزتا او ادلعك درتو ابك يو ويب سايت كشركه دهبشيل وح خدمه اه لغاما قادي دونو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان